munay kumee halkii dumarkay kumee xalaaladay kumee waan ku xisay kumee kumee habeebi munay kumee xagee baa jirtaay kumee xiska ku tabay kumee kumee nafta ku xistay kumee habeebi macaan kumee halkii noloshay kumee haween dumar qaaliyay kumee quruxsan sida hooyadeeday kumee munay munay macaanta kumee munadii luul adiga ka qorxon munay sidii dahabki adiga dhalaal badan dheeman luulaada awoog sidii dhiga faarxun adiga adigaa dhayarsi ka fogo adigaa jilka ka wacan macaan badanay kumee noloshaydi barkeeday kumee nafta way ku tabtay kumee naruuro socotay kumee naxla adigaa ka fog oo nacsnimo ka fogo wale waan ku xisay macaan munay kumee naftayda barkeeday kumee noloshayda dhammaanteed kumee munay macaan kumee.